بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa caawa halkan isugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda gobolka Banaadir ee ku nool wadankan Ingiriiska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka jaaliyadda gobolka Banaadir ay wado ku taageersan kaasoo ah dhismaha u sameynta maamulka gobolka Banaadir State si gobolka Banaadir uu u helo xuquuqda oo ay heleen gobolada dalka Soomaaliya ee ka dhisan wadankeena. gobolka Banaadir waa 17 degmo, 5 milyan ayaa ku nool. dawladdu martigeliyay Soomaaliya oo dhan hooyo u yahay xuquuqna male waa qaadan waayeen dadka gobolka Banaadir oo wax garadka ah iyo ummadda Soomaaliyeed. waxa caawa jaaliyadda gobolka Banaadir ay halkaan u fadhiyaan una gogol xaarayaan inuu dhismo Banaadir State. Banaadir State hadduu dhismo wuxuu faa'iido u yahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, wuxuu faa'iido u yahay dadka ku nool gobolka Banaadir, taasoo caafimaadka, nabadgelyada, waxbarashada, wax walba maamulkaasi uu ka fayn doono, waxna ka qaaban doono. sida la aligeed caawa jaaliyaddan gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan kuna qanacsan yihiin hadday mas'uuliyiin ahaan lahayd, hadday dawladda ahaan lahayd, hadday Soomaalida kala ahaan lahayd, hadday shacabka ahaan lahayd in gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu helo sida ugu dhaqsaha badan uu helo. gobolada Soomaaliyeed oo ka tira yar oo ka dad yar oo ka baaxad yar ayaa dadkooda waxa la siiyay inay maamul goboleed sameystaan kana tashadaan aayahooda ayadoo aayaha Soomaaliyeed laga wada tashan doono lagana tashaday. marka gobolka Banaadir kitaabka ogolaan waayay inay xuquuq waayaan, nadaafadda ka shaqeyn waayaan, ammaanka ka shaqeyn waayaan, maalin walba ay dhib la kulmaan meel ay ku taalay isweydiiyeen dadka gobolka Banaadir waana la waayay. sida la aligeed jaaliyadda gobolka Banaadir meel kasto ay joogto waxay leedahay waa in la dhisaa maamulka xuquuqdana loo sinaadaa dadka gobolka Banaadir degan ee Soomaaliyeed ayahoodana ay ka tashadaan, ummadda Soomaaliyeedna wanaageeda ka shaqeeyaan, dib u heshiinteeda ka shaqeeyaan, waxqabadka iyo horumarkana ay ka shaqeeyaan. caawa ujeedadeena waa midaas. kulankan barwaaqo ee Banaadir ay isugu yimaadeen iyo walaalaha Soomaaliyeed kale ee kulankan ka soo qayb qaatay ku faraxsan inay Banaadir State ay dhisanto. aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa dadkii soo abaabulayna, aad ay u mahadsan yihiin. Soomaalida meel walba ay joogtana waa wax ay raali ka yihiin kana dharagsan yihiin. sida la aligeed barnaamijkeena bilaabanaynaa, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Quraanka annagoo u mahadcelinayna dadkii soo qaban qaabiyay, dadkii soo ajiibay ee halkan yimid, dumarkan quruxda badan, mas'uuliyiintan, ikhyaartan sharafta badan. aad iyo aad ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ka mahadcelinaynaa. Banaadirna waa dhismaysaa, xaqeedana waa helaysaa, xuquuqdeedana waa helaysaa. sida dekedaha kale ay meelahay ka dhisan yihiin loogu naas nuujiyo dadkooda, Banaadirna teeda ilaahay waxa waaye dadkiisa waxba ugu qaban doonaa insha Allah. waxaan leenahay marka barnaamijkeena furanaynaa, waxaan ku furanaynaa aayadaha Quraanka, waxaana noo aqrinayaa Abuukar Sheekh Cali. كسودو شيخ أبو كر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العلي العظيم. waxaan ku soo dhaweynayaa oo aad ila soo dhaweynaysaan gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Dr. Xuseen Cali Nuur oo arrintan aad iyo aad uga soo shaqeeyay, u dhabar adeegay, meel walba u tagay inay dhisantana aad iyo aad maartay geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم عاوة وحانو isugu nimid ugool xaarida dhismaha maamul goboleedka Banaadir State. Banaadir State waa maamul ka maqan dadka deegaanka Banaadir. Banaadir State haddii aanu dhismin ma dhismi karo, yani wadanka intiisa kale nabadgelyo ma gaari karo. sidaa darteed waxaan u istaagnay dareenka oo nafarayo dadnimada iyo dadka aynu ka soo jeedno ee deegaanka Banaadir. Banaadir State waa maamul madax bannaan oo ay leeyihiin 5 milyan ee degan deegaanka Banaadir. Banaadir State waxaa loo baahan yahay inay u istaagaan dadka ka soo jeeda deegaanka Banaadir, dadka ku nool deegaanka Banaadir ee 5 milyan ah dhamaantood waa xuquuq ka wada maqan. haddii macquul ma ahan in gobolada qaarkoodna ay ku raaxaystaan federal Muqdishona la yiraahdo golo deegaan baa loo dhisayaa. waa wax ka baxsan bini'aadanimada ka baxsan, waa wax ka baxsan nidaamka dimuqraadiga ka baxsan. waxaan u istaaganahay dimuqraadiyeynta dalka, waxaan u istaaganahay Banaadir State inay dhisanto, ayaan u istaaganahay ayadoo lagu saleynayo dimuqraadiyeynta dalka. cidii diidana waa cid ka soo horjeedo jiritaanka shacabka deegaanka Banaadir. waxaan rabaa xoogaa yar recap ah inaan idin sameeyo. guddiga qabanqaabada waxaa la aas-aasay sanadkii hadda naga dhamaaday. waxaa lagu aas-aasay dalkan UK. aniga ayaa madax lagaga dhigay, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada laga dhigay. maxaa inoo qarsoomay marka inaan idin sheego sanada ka soo wareegay waa wax loo baahan yahay. waxaa jirta inaanu sameynay waxa ugu badan ee awoodda aan saarnay waa wacyigelinta, awareness waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu aad awoodda u saarnay. waxaa jirta inaan la kulannay ummadda Soomaaliyeed inteeda badan. waxaa jirta inaan la kulannay hay-adaha caalamka. waxaan la kulannay oo aan la fadhiisanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska. maadaama anaga halkan aan ku noolahay, waxa khasab nagu noqotay markii aan rabno inaan safaarad la kulanno inay ogaato dowladda Ingiriiska. sidaa darteed waxaan markii ugu horeysay aan la fadhiisanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. waxaan isla soo qaadnay ama aan u sheegnay, waxaan u dhiibnay projectiga aan wadanay oo ahayd xuquuqda ka maqan dadka deegaanka Banaadir. mathilaad la'aanta haysata 5 milyan ee ku nool deegaanka Banaadir. waxay noo sheegeen inay og yihiin laakiin aanay jirin cid talaab u qaaday, aanay jirin. intaa markay dhacday waxaan u gudubnay marka safaaradihii adduunyada ee markaa ku shaqo lahay oo ka mid tahay State Department-ga ay ka mid tahay. safaaradda Mareykanka ayaan u tagnay, waxaanu kala sheekaysanay dhibaatooyinka jira maadaama ay ka mid yihiin dadka kaalmeeya Soomaaliya ay ka mid yihiin. way naga aqbaleen, wayna garaysteen wax aan ka wada hadlaynay. dabeete waxaan u gudubnay dowladaha Soomaaliya kaalmeeya sidii IGAD oo kaleentood. waxaan joognay aniga iyo guddigayga qaab ka mid ah Kenya muddo 3 bilood ah. waxaana la kulannay oo noo suura gashay international community-ga intiisa badan inaan la fadhiisano. waxaa noo suura gashay IGAD inaan la fadhiisano oo aan u dhiibno projectyaashii ku saabsanaa Banaadir sidii u dhismi lahayd iyo taariikhda Banaadir iyo dadkan sidii u xaqiran yihiin, mathilaad la'aanta haysata, dhiigooda iska qulqulaya oo aanay jirin cid ka hadlaysa, aanay jirin oo laga tallaabsanayo sidii xoolihii iyo kaleentood. arrimahaas ayaan kala wada hadalnay, waxbaanu meel isa dhignay. dabeetana waxaa dhacday waxaan u gudubay xamar baan tagnay. waxaan la kulnay xildhibaanada ay khusayso arrintan ee ka soo jeeda deegaanka Banaadir. waxay ahayd xilligii Jawaari lagu qaaday dagaalka ayay ahayd. waxaan la kulnay xildhibaano fara badan, jaanis fara badan oo aan filaynin baan helnay. xildhibaanada intooda fara badan waa la kulannay, waxbaana meel isla dhignay. waxaa jira inaan la kulannay waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Banaadir intooda badan
ee danaynaya arrintan aan wadnay ama fahamsan xuquuqda mathilaada ka maqan dadka deegaanka banaadir waxbaan meel isla dhignay intaa markay dhacday waxaan u soo noqonay halka kan magaalada London waxaanu sameynay inaanu safaro kale aan ku kala bixino Europe intiisa kaleento wadamo fara badan oo Europe ayaan tagnay dad fara badan ugu soo dhaweeyay waxaan kala hadalnay mathilaad la'aanta haysata deegaanka banaadir EC looga bixi lahaa waxa jirta guddiga qabanqaabada hawlo fara badan ayaa u qabsoomay wax badan uma aanay qabsoomin waayo sanad macquul ma aha in wax kasta lagu qabto laakiin waxa la sameeyay balaan fara badan baa la sameeyay waxaanu sameynay site oo ay ku qoran tahay wararka banaadir state oo la yiraahdo banadirstate.net la yiraahdo waxaanu sameynay waraaqadihii magacii dawladda ayaan u sameynay oo ah dawladda banaadir state ayadoo carabi ah iyo ayadoo ingiriisi inta waan u sameynay halkaas ay ku qoran tahay wada arkaysiin intestatada waa dawladdii banaadir state waxay u baahan tahay marka haatan oo kaliya in lagu dhawaaqo dawladdii oo la dhiso shuruucdii dawladda lagu dhisi lahay waa diyaar waxa diyaariyay professor Maxamuud Gacmay waa taqaaniin oo degan Birmingham ayaa diyaariyay shuruucdii banaadir state way diyaarsan tahay totally laakiin waxa ilaa hadda sugaynay waxgaradka siyaasiyiinta dhaqanka culimada iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanka banaadir oo markii hore naga codsaday haddana aad moodo xoogaa inay kala mashquuleen aad moodo ayaanu sugaynay waana u tagi doonaa xamar baanu geynaynaa halkaani waxba kuma dhisi doono waayo ayaga naga codsaday markii hore waanu sameynay haddana ayagaan u geynaynaa go'aanka ugu dambeeyana ayaga iskale culimada dhaqanka siyaasiyiinta ganacsatada ka soo jeeda deegaanka banaadir ayaga iskale go'aanka ugu dambeeyay waanu u geynaynaa anaga ma nihin dad go'aan gaaray laakiin waxaan guddi qabanqaabo waxaanu qabanqaabinaynaa sidii loo dhisi lahaa banaadir state aan soo gaabiyay waxa jirta maalmihii la soo dhaafay guddiga qabanqaabada deegaanka banaadir state way isu dawladda banaadir state way isu yimaadeen waxayna go'aansadeen in la dhiso golaha deegaanka kumeel gaarka ah ee dawladda banaadir state in la dhiso ay go'aansadeen waa golaha wakiilada kumeel gaarka ah ee deegaanka dawladda banaadir state waxaan isla qorsheynay in ilaa xildhibaano gaarayo ilaa guddiye gaarayo ilaa mas'uuliyiin gaarayo 114 mas'uul ayaa la isla gartay 63 kamid ah waxay joogaan magaalada Muqdisho gudaheeda 52 waxay joogaan wadanka dibadiisa oo Europe America iyo wadamada Carabta ay kala joogaan dadkaas oo dhan waa golaha wakiilada kumeel gaarka ah ee dawladda banaadir state way guddiga way u codeeyeen waxbayna meel isla dhigeen waxaan rabnaa marka caawa in aan bilowno codeyntii ugu horeysay oo idinka aad ansixisiin guddigaasi waayo markii la magacaabayay guddiga qabanqaabada waxaan ansixiyay shacab idinkoo kale ayaa ansixiyay maantana waxaan idinka codsanaynaa 25 bisha February 2019 ina ansixisiin golaha wakiilada deegaanka banaadir state dawladda banaadir state ee kumeel gaarka ah ina ansixisiin ayaan idinka codsanaynaa haddii aad ansixisiin waxay shaqayn doonaan ilaa shirweyne laga qabanayo oo leesu imaanayo ayay shaqayn doonaan waxayna u howlgeli doonaan sidii uu dhismi lahayd dawladda banaadir state si uu dhismi howlgeli doonaan marka aqoon-yahanay leeyihiin dhaqan ayay leeyihiin ganacsato ayay leeyihiin dhalinyaro ayay leeyihiin fanaaniin ayay leeyihiin waxaan idinka codsanaynaa marka shacabkiinan maanta meesha fadhiyo dadkii reer banaadir baa tihiin waxaan idinka codsanaynaa intii ogol guddigaas idinkoo u codaynaya haddaba hore u galayo bal intii ogol bal farta gacanta kor ha u taagaano
ما شاء الله أنت مركا كسو هرجيدو أما ديدن إلا ديسو قولها كمالجاركا وكيلة بنادر استيد أنت ديدن إلا ديسو كعنت هتاجانو ما شاء الله مدبا تاجي واد ما هالسنتهين سداس أيو أنصح كويه هاي واد ما هالسنتهين سداس أيو أنصح كويه هاي قولها وكيلة دولة بنادر استيت سداس أيو أنصح كويه هاي كل كون نجم مقالنا إذا عدي نجم فرسنا أنا نجنا وجاري دونا دوان الشر أيام الله إنها يسوق إيمان دونك قالها أولاً يسوق إيمان دونان وحي ودن كدي بدي سجلنا وحي يسوق قبل دونان تلا كونفرنس يسوق قبل دونان مركوا ما هتسنتهين وينو شقو وينو محو هايتي أن هدي إن إنسانو ما ملكنا تنكلمت بانكو دريا تيجان كبنادر عندنا مغنى عيلنا قدنا وأركيسان ديك قلقلية عدادينتا كسعته عبورينتا كسعته عنقبتينتا دقاله يعنقبتينتا السياسات كسعته ديجان كبنادر وح لجنا حا عشور بانكا دونيا وحبنكم أقولي وح لليا أبوي شعبك وحال ليها عشور بانكا دونيا حقوقنا كوم أقولي ما حنا جمعنا مركا أنا جربنا وحنا جمعنا مثلات سياسات أيانا جمعنا حمر يا مثيله تيجان كبنادر 5 مليون أيوة نول يا مثيله حليبان ما لها لود أقل ويكم غنيهن برلمانك ولا حكومة ده ويكم غنيهن مال الله مالي كتير سنيهن ماله وحنا مثيله حليبان هذا شاب الله ده هير شاب الله iyo xildhibaanada koonfur galbeed iyo xildhibaanada galmudug ayaana matiro dadka deegaanka banaadir ee 5 milyan ah waa loo diiday in inta fadhiistaan is doortaan waxa la yiri haddaad is dooranaysaan ama aad fadhiisanaysaan u taga wasiirka amniga u taga wasaaradda arrimaha gudaha weydiista inaad shiri kartaan oo arrimihiina ka tashan kartaan taasi xaq miyaa ilaahay baa idinku dhaarjay waa nooc meel gumaysi وقتي التليانية أي نجود ماشي هدي أتشريسان فصح كسوقاتها وزارة أريمها جودها وحنا نجود ماشي برجي التليانية نجود ماشي how on earth هذا نروليه هش فصح كسوقاتها قبائل ذاك اللي ويكشران مقدشي ويكشران مش تولد الصومالي وحيكون سنتها قبيل هل كان قبائل بادجن قبائل جوان كجارين معقول ما هم ندعي كرتو waxay noqonaysaa gumaysi hadii la yiraahdo qabaa'ilka degan deegaanka banaadir qabaa'ilka la ayaa go'aanka gaaraya hadii la yiraahdo waxaan ka wada xildhibaanada waa qabaa'il laga soo ururiyay gobolada laga soo ururiyay dad kale ayaa doortay masiirka siyaasadeed ee shacabka deegaanka banaadir go'aanka ma gaari karaan masiirka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanka banaadir waxa go'aan ka gaarayo siyaasiyiintooda xildhibaanadooda dhaqankooda ganacsatadooda culimadooda ayaa go'aan ka gaaraya sidaa darteed warka aan soo gaabiyo waxa inoo balan ah shaqo wada shaqayn iyo inaan ku dhaqaaqno hawsha tan oo si daacada oo lilaahi anaga voluntary baad aan nahay waxaana dhibaateeyay ama waxaana kiciyay dhibaatada haysato caruurteena dhibaatada haysato waalidkeen dhibaatada haysato walaalaha indhiga qulqulaya ee laga talaabsanayo maalin walba arintaas ayaanu ka dhidhinay ayaanu qaado weynay mana seexanayno intii gabri naga nooshahay ma seexanayno halkaas aan ku socoynaa hadii aan la yiraahdo waxaan rabnaa ama aan u taaganahay inaan helno mathilaad siyaasadeed waxaan ku darayaa cidna siinayso ma jirto وإن أنا استعمالنا مسكحنا مالكنا مرقنا وأنا استعمالنا وإن أنا عندنا وضوفر ديسنين وأنا هو الرئيسية أنا الرئيسية وحن أباهنا مقامك مقدشان أباهنا كعنتين وكجرا أنا قاعد سكرنا مامل إيتات كلا ديسنا مجد مامل بس دت كيس ديستي حمر كليا أي كجرتا قرحة حمر كلي أي كجرتا دباتة
waayo because gobolada kale dadkoodii ayaa ammaanka sugtay dadka halkan degan waa loo diidan yahay ammaankooda inay sugtaan waa inay doortaan xildhibaano waa inay doortaan waa inay doortaan wasiiro waa inay doortaan waa inay doortaan madaxweyne waa inay doortaan oo haddii wax ka khaldamaan ay shaatiga soo qabtaan ay la xisaabtamaan waa inay iga doortaan waa doorasho waa dadka degan deegaanka banaadir oo cidna aana ka maqnayn ayaa wax dooran doona madaxweyne dooranayaan wasiiray ciddi ka soo horjeedana waa cid ka soo horjeedo horumarka ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid ka soo horjeeda way dadka deegaanka banaadir dhawaan waxay galayaan doorasho ay galayaan arrintan ayada ah oo aan sixiseen waxaan u geey doonaa magaalada Muqdisho aan u geey doonaa anagoo cidna aan uga heebadaysanaynin waayo waa ku dhalanay waa ku soo barbaarnay intaana ku soo dhamaanay cidna ugama heebadaysanaynin waxaan la kulmi doonaa dhaqanka waxaan la kulmi doonaa siyaasiyiinta waxaan la kulmi doonaa ganacsatada waxaan kala hadli doonaa maamulka Banaadir State sidoo cadaalad loogu qaybi lahaa dadka deegaanka Banaadir ku nool oo cid kasta leh cid aan meesha ku nooleen shaqo ku marin anaga hadalku waa badi iga raali ahaada waa inoo shaqo assalaamu calaykum aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dr. Xuseen Cali Nuur waxay la soo dhaweysaan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin waxa halkan jooga fanaaniin badan oo barnaamij ka qayb qaadan doona Kalsan TV Somali Media jaaliyada Banaadir hawshan ay u timid waa hawl cadaalada laga una baahan cadaalad in lagu falo taageerayaal badanna aad iyo aad adduunka daafiisa ku haysata sida doctorku uu sheegayna dadka dhan waa wada taageere Banaadir State waa dhismaysa xaquna waa shaqayn doona ummaduna cadli rabta ilaahay waa siin doona ila soo dhaweey xildhibaanka bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan walaalayga Soomaaliyeed ee isugu jira rag iyo dumar sheekh iyo shariif dhalinyaro iyo ciroole fanaaniin dhammaan kulligeen waxaan idinku salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii waxaan ka mid ahay odayaasha Soomaaliyeed ee ka tirsan jaaliyadda UK markastana u taagan inay u doodaan xuquuqda shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobol kasto ee ay Soomaaliya degan tahay intaas waxaa sharaf iyo caawa inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh ay soo qabanqaabiyeen guddi aad u qiimo badan oo runtii mudan in loo mahad celiyo oo ah in la sameeyo ama la askumo maamul u leeyahay gobolka Banaadir oo ah Banaadir State waa muhiim waad garan kartaan gobolka Banaadir oo ah waliba caasimadii Soomaaliya dadka ku nool inta ay leeyihiin waa garan kartaan dhaqaalaha ka soo baxa waa garan kartaan inta ay leeyahay dhaqaalaha ka soo baxa waan ognahay ayadoo ay ka gaajoon yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir ee hadana loo qaybiyaa gobolada kale loo qaybiyaa oo waxaana sheegtay arintaas sida la socotiin wasaaradda maaliyadda oo maalin walba sheegta in lacag laga guray dekada iyo airportka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir in la siiyo gobolada kale ayadoo ay ka gaajoon yihiin dadkii ku noolaa magaalada qaarkood waxaan rabaa inaan idin sheego magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waa dhiban yahay waxaa la yiri maqaam ma laha waxaa la yiri xuquuq ma laha waxaa la yiri ma taagno wuxuu la mid yahay wixii la dhihi jiray bartira buug kuma yaal dad intaa tiradooda la eg tahay iyo 17 degmo ka kooban in la yiraahdo ma leeyihiin wax mataqaanaa buug kuma taalin xaq ma ahan buugga waxa laga wadaa waa dastuurka waay wax kale ma dastuurka kuma jirtiin waay maqaam ma leeyihiin runtii xaqiraad aan ged looga soo gabanaan arkaa aniga Cabdiraxmaan ahaan aan arkaa runtii arintaas ayada ah taasa u baahan marka in wax laga qabto waxayse ku xiran tahay dadka deegaanka gobolka Banaadir ay ku xiran tahay waxaad la socotiin laga soo bilaabo Garowe 1 iyo Garowe 2 ilaa dawladda hadda joogto dadka u dhashay gobolka Banaadir waxay ka ahaayeen ama gobernatoorka gobolka Banaadir ama waxay ka mid ahaayeen madaxda ugu sareysa
ee Soomaaliya soo marto ayagay ahayd inay wax weyn ka qabtaan waxaan idiin sheegayaa caawa anigoo yaraan waxaan maqli jiray nin oday ah waa nus qarni ka hor aan maqli jiray inuu yiri buddi barkaala duuliyay barlamaanka leeyihiin ninkaas waa buddi barkaala duuliyay barlamaanka leeyihiin ninkaas wuxuu muujinayay lahaasho inuu awoowis ku duugan yahay meeshaas ayuu muujinayay runtii markuu soo hadlayay hase yeeshee nasiib darrada jirta waxay tahay wiilka uu dhalay ama wiilka awoowaha uu yahay ama wiilka adeer uu yahay haddii loo magacaabo gobolka Banaadir looga dhigo gudoomiye looga dhigo ama laga dhigo wasiir arrimaha gudaha laga dhigo ama laga dhigo madaxweyne waxaan hubaa inuu marayo meesha hadda kuwa jooga ay mareen aan aaminsanahay oo ah dan gaar ah oo inuu fiirsanayo marka waxaan aaminsanahay qaladka u weyn waxa iska leh mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir ee madax ka noqotay xukuumadda ka noqotay ama ka noqotay gobolka noqotay ayaa mas'uuliyadda qaadi karto waayo sac ninkii lahaa saynta ugu fadhiyo kor ma u kacay wala socotiin doctorka iyo rag meeshan la socda intay mareen ayagoo waliba hadda ku nool qurbo ku nool haddii ka heli lahaayeen garab mas'uuliyiintan gobolka Banaadir ka soo jeedo ee Soomaaliyeed oo cid walba leh haddii ka heli lahaayeen garab ka heli lahaayeen ama kor loo qaadi lahaa waa garan kartaan waxa ay meesha gaarsiin lahaayeen laakiin dhibka jira waxa waaye ninka mas'uulka loo magacaabo gobolka Banaadir ka soo jeedo ama noqdo madaxweyne ama gobol ha noqdo markii wadantiisa gaarka oo fiirsanaya marka doctorka iyo raggan kale waxay noqonayaan dad banaanka qaqaylinaya noqonayaan taasa marka aan u arkaa in ninkii saciiseenta lahaa ninkii saca lahaa seenta ugu fadhiyo ma kacayo ayaan aaminsanahay runtii warka inaan badiyo ma rabo arrintan waxay u taallaa oo ay ka rabtaa tab iyo xeel ay ka rabtaa dadka u dhashay gobolka Banaadir oo isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin waa mahadsantiin ay u hadlaan fanaaniintan walaalaheena oo caawa Banaadir heesaha u soo sameeyayna aan kaalintooda uga faa'iideyno xilliga aan joognana waa isla garanaynaa abwaanada naaleeya iyo sicii ninka la yiraahdo Colaad Maxamed Nuur Qayd aad aan u amaanay fanaaniinta caawa halkan timid AJ waxaan walaashay Jahan Jalaqsan Cabdullaahi Cabdiweliye saaxiibkay Caydiid Cabdullaahi aad aan idin salaamay waxaan rabaa hadda inay ila soo dhaweysaan Cabdullaahi Casayr waxaan idin ka codsanayaa waqtigeena aad ila beeqaamisaan suldaanka ila soo dhaweeya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرت عاوة آد وحنو فرحصنا هاي وحي عن سنة كهري بلاوني إن عن عاونا أن تاجني رير لندن واتن بلن اسكاقادني إن إلا يحمر تجنو دوحان نقرني أنا جي دكتور حسين يو حاجي معو إلا أي نيروبي لا يحمر dad oo na soo dhaweey oo nala qaaday waxay aan reer Nairobi waana ku mahadsan yihiin wixii dhacana kulli waad maqasheen ala kulli xaal hawshu waa bilaabatay waana wadaynaa sabarkina waa naga dhamaaday cabsidina waa naga dhamaatay reer xamar waa ishaynaa waana soo soconnaa ninkii naga hor yimaadna waa iska dhacaynaa diilaayiraw enough is enough waxa iga badatay dhaco xira dhaqaalaha ka dila dheelitira meydka dhaxda reer magaalaha karara dhirtii degi yaqaanin taa caawada iga hertay maamulku waa noo dhisan yahay xamarana tagina diilaahay idmo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hayna naado gudoomiyaha jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska safar badan ku maqnayd haddana dalka timid Qaali Xasan Cadow ila soo dhaweey adinkoo aad u mahadsan bismillaahir rahmaanir rahiim horta waan salaamayaa gidigiinba waxaana jeclahay marka hore maadaama caawa loogu talagalay in Banaadir State gogoshiisa la ballaariyo oo la weynayo haddana kun waxa ka fiican 10 tayo leh qof naga mid ah Banaadir State marka la sheego please sacabka iyo jaanta aan isla helno mudanayaal iyo marwooyin aqyaarta sharafta leh ee caawa gogoshan madasha ah ee loogu dabaaldagayo Banaadir State mar koobaad iyo mar labaad waan mahad celinayaa marka kale waxaan u mahad celinayaa
tiifiyada macaaw halkan joogo sida midiyan iyo kalsan oo kale aadaan ugu mahad celinayaa waxaan kale oon caawa halkan ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo muddo fara badan ka soo shaqaynayay inay gobolkaanu maamul daacad ah oo helo mar koobaad iyo mar labaad guddigaas qiimaha badan waa u mahad celinayaa annagu haddaan ku hadlaayo gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK runtii wax badan waxaan u taagnayn inay hesho banaadir isdeed xaqa ay ku lahayd dalka Soomaaliya walaalayaal waad ogtihiin gobolka banaadir waa ubucda waa xundurta gobolada dalka Soomaaliya waa hooyada gobolka banaadir sidaa darteed gobolka banaadir sharafta uu mudnaa xaquuqda uu mudnay marna ma helin وأد بانوغا حناي سببتو ليدر كستا قبل كبنادر لو ديباني شرفتي أي مناد قبل كبنادر كما هو قاميو حقوق داي لهادنا صوما دعيو هذا اوغا حناي قبل كبنادر حمر والي حمي يا حال مرينايو ايا روايد لغو ديغي صاحبه يا هايد فنانين الصوماليات وحي كترجمان هذه جير حالده كجرت dalka xamar waa la xumeeyay annaga hadda xaal marinayno banaadir isteeyna way dhismaysaa wayna taabagelaysaa cadawgeedana uu jabaaya sababtoo ah banaadir isteed 30 sano oo dagaalka sokeeye ee faalxumada lahaa ee xididii xigaalo la isxamili waayay dalalka Soomaaliya meel aan gobolka banaadir looga imaanin malaha culayska way u dulqaadatay dadku way martigelisay haddana waxay noqotay dhiigeedu uu doo waxay noqotay goob murugaysan ay noqotay laakiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa ka dhasho gobolka banaadir ka soo jeedo liidar Afrika oo dhama ka soo jeedo hatta bagasho hana xirowdo gobonnimadeeda ha heshaan leeyahay marka kale waxaan leeyahay gobolka banaadir runtii xaquuqda iyo runtii horta dhibaatada gobolka banaadir ku socota annaga naftigeena waxa loo baahan yahay dhibaatada meesha naga abaarisna ogaano gobolkaas wuxuu u heli waayay xaquuqdiisu u heli waayay horumarkiisa u heli lahay dadkiisa ka jiifo shacabka gobolka banaadir waxaan leeyahay إنني ممقنا إلنا إذا مقدنا وإنا عايهنا قرطانا له رنتي أنك وهدانا هاي جاليد الصومالي دي UK أو قدوميها قبل قابضة دكتور حسين قوب شوك بويه هاي قبل بدنا مدشان كمداني أو ذهبي يفاي جيلين ووجين أنا جا حد يجر كمهارو مركز عالم كقصة هاي وان كسر عراضة حقوق الجبل كبنادر مال عن كل جن لندن مجرته مال عن كجدودين مجرته ولينا وايد المنتاي وحلاه قبل كبنادر هنالادو قبل كبنادر حقوق دي سهلو قبل نمدي أسوأ لي تاجنته حوارته عذوقة داشناي فيرسناي قبل كبنادرنا حجبه دولة الفدرال كانوا حقوق باقية 2 years سايدين من وإن تفكس كسرتان لك استعاد ربتان قبل كبنادر حقوق دولها إن مسك صارتان وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله قال حسن عدواد يا هذا أمهات سنتاي waxaan u leexanaynaa kaalintii heesaha adinkoo aad u mahadsan walaalahan xigmadda ku wada hadli doona oo caawa banaadir state waxaan leeyahay waan gaaraynaa guusha waana la gaari doonaa aad u mahadsantiin Cabdullaahi Cabdi Wehel iyo fanaankii faraha looga gubtay ku soo dhawow caawa banaadir state heesa Soomaaliya wax ma qabo murtidu heestu waxay tahay hadaynaan midooni Soomaaliya wax ma qabo murtidu heestu waxay tahay hadaynaan midooni عذوقنا مارتيو مدافعيد هيبسلو عذوقنا مارتيو مدافعيد هيبسلو مداحنا هنا لا يبدلو عذوقنا مارتيو مدافعيد هيبسلو عذوقنا مارتيو
madaafiicda ha iibsado madaxana hayna laga dilo siyaasada maldahan iyo wamatala gumaysiga mugdi kama xorowde meel ku sheeg masirkiyo xamar maamulkeedii siyaasada maldahan iyo wamatala gumaysiga mugdi kama xorowde meel ku sheeg masirkiyo xamar maamulkeedii مثل الحرية ديو تحكي مانتي لحظنكي حكيت بقيت مثل الحرية ديو تحكي مانتي لحظنكي حكيت بقيت تقول انت شعبك يوم تعليمي وحصاصها توحيدكي حقك معي taalkiisa ku jirnaa waxaan hadda rabaa inay la soo dhaweysaan gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Nadiifo oo ah gabar halgamaa ku soo dhaw Nadiifo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو aad bay farxad iigu tahay aniga 3 sano ka hor 2 sano ka hor ayaan waxaan sameynay Banaadirland oo anigu aan ka ah oo gabar ah gudoomiyaha baarlamaanka waxaan ku faraxsanahay madaxweynena waxa ka ahaa wiil yar Cabdirasaaq Kabayare oo Holland jooga caawa waxaan ku faraxsanahay 2016 caawa oo la joogo 2019 in 2018 la abaabulay maamulkan in la ballaariyo oo uu u yahay gudoomiyaha Mudane Xuseen wax la soo dhaweeyo waaye in xaqi gobolka Banaadir la raadiyo in xuquuqdi gobolka Banaadir la raadiyo in maamul u sameynta aan hadda ka hor soo bilaawna ay si ballaarato oo bulshadii reer Banaadir ay gaarto ama dadka deegaanka Banaadir degan ay gaarto waa waxaan ku faraxsanahay sida aad ugu wada istaagteen waa wax la soo dhaweeyo heerka aad gaarteen ilaa Afrika inaad tagteen waa ku faraxsanahay annaguna mar walba waxaan raadino waa xaqi ama maqaankii gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka inay tixgeliso guddiga sharafta badan ee 2018 uu istaagay in ay dhisaan maamulkan Banaadir State Banaadir xaq bay leedahay waxaan rabnaa annagoo dawladdeena taageerayna in la garto dadka 4 milyan 5 milyan ee ku nool gobolka Banaadir in ay sameysteen guddi la yiraahdo Banaadir State oo hormuud ka yahay Mudane Xuseen waxaan leenahay dawladda federaalka ah shacabka ku nool gobolka Banaadir way dulman yihiin marka xaq laga hadlaayo waa dad u baahan in la hirgeliyo ama loo ogolaado xaq ay ku leeyihiin gobolka Banaadir dawladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa in ay dixgeliso Banaadir State waa wanaag soo kordhay waa in ay bulshadaasi ay hesho xaqeedii xaq markaad heshana waxaad helaysaa in aad xuquuqdaadii aad niyada ay ku degto xamar waan ognahay ama gobolka Banaadir in hooyada canjeerada dubaysa hooyada yaanyada gadaysa hooyada silicsan ee rafaasan ee caanaha la soo lugeynaysa ay iibinayso in ay dhamaantoodba canshuur ay dhiibaan canshuurtooduna ay ku dulman yihiin marka waxaan leenahay hadaan nahay dadka u dhashay gobolka Banaadir ee 4 milyan 5 milyan ah maamulkan aan ku faraxsanahay ee aan soo dhaweynay Banaadir State oo caawa guddigiisa la hirgeliyay hal sano ka hor la sameeyay guddigan waxaan leenahay guuleysta qabanqaabada aad gasheen muddada dheerayd dhabar adeega aad sameyseen waa wax lagu farxo waxaan leeyahay reer Banaadir State gacmaha isqabsada adinka oo dulman in aad dawladda federaalka ah aad ka codsataan in maamulkan ay hirgeliyaan dawladuna ay aqbasho sababtoo ah dadku waa dhiban yahay dadkuna wuxuu dhibka uga bixi karaa marka ay helaan maamulkoodan
oo koonfur galbeed ah annagu waxaan nahay shacabkii koonfur galbeed waxaan nahay shacabkii Hirshabeelle waxaan nahay shacabkii Galmudug waxaan nahay shacabkii deganaa Jubbaland marka waxaan rabnaa dawladdu inay ogaato xaqa aan leenahay iyo awoodda aan leenahay inay dawladda federaalka aan ka codsanayno oo hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal inay fiiriyaan xaqa reer Banaadir State xaqeena ayaan rabnaa dad ma aan dulmayno waa dulmanahay in dulmiga aan ka baxnaan rabnaa dawladana ay nagu taageerto Banaadir State mar dhowna waxa la bilaabayaa sida loo dhislay maamulkan u balaaran lahaa waan taageersanahay hadaan reer Hirshabeelle reer Koonfur Galbeed reer Galmudug iyo reer Jubbaland maamulkan ha hirgalo hana shaqeeyo insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdana in lagu Ikraan Nuur Cadde oo ah gabar wax baratay dalkana shahaadooyin badan ka qaadatay Soomaali activist ah ummadana wax ku oolo ah Ikraan Nuur Cadde ku soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يالي مربوين مرت شرف كعاو كسوق بكشي دمانتي وحنقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن حفلة دقات كعاو رون أهانتي أنا فرحدة إذا شعورت هذا السوق بكرين أنا أسبوع إيماني أقاسمي يسوع أقاسمي قرادة تيفي دمانتين أسكت دوبا وحن الله هاي واد مهسنتهين عاورون أهانتي وحلا فديا وحيت هاي إن محاها إيشك أي هرجشو شعب كبنادر قف كبني آدم كوحاو لو بهاي هاي ما هن إنا لعبري قف قلبه وشعورتي سواءنا لقادا دولتنا وحي أبرتي إني مر والبابا أفك أوجي استاكتو قفك كحد لو قبل كبنادر تاس وح معقولة ما نقنيسو تابد مركو كحد ل 24 hours أيو أوجي دكتي تاس نوا وح ريالتي آد أفرحن مركا كل تبو حن الله هاي حرها لوسي سعدا أنا كل تبو حن شغل هاي دمان مرت شرفتك حرف ديس يا أكثر ديس كل بواي وذا شغلنا أبوانا ذا مركا قيري عافي ماذا نرجعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحقتك كجرا يا أكتيفيستا قبل كبنادرنا واحد بدنا مسوق قبتي حدنا ربا إنه صاح الله ما ضش أنا كسوق يبغى تروح على الليبان وأدوات الجرانة إنسان لما دقيقة يوصل على الليبان وكفر حسنية اللي اسمها إمام الكون idin bogaadina idin salaamaya dhamaan shacabka Soomaaliyeed meesha isugu soo yimid ka soo qayb galaya xafladda Banaadir State ee caawa ka dhacaysa London farxad ayay tahay in ay kala qayb galo waana guul iyo horumar u gaaray Banaadir State of Somalia oo aan dib weyn ka soo marnay asaasayaasha anigoo ku jiro in muddo ah walaalkay Xuseen hadda uu meesha ka sheegay aad iyo aad idin bogaadinaya waxaan sugeynaa gogasha mardhow in xamar la keeno si hawsha loo hirgeliyo oo horena loogu socdo insha Allah taala aad iyo aad idin bogaadinaya waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh suugaanta dulqaadkiina waa idinkaga mahad celinaynaa hees gobolka Banaadir loo sameeyay oo uu qaado walaalkeen Aydiid ku soo dhawow saaxiibkay Aydiid erayadii colaad Maxamed Nuur Qayd abwaanka colaad Maxamed Nuur Qayd saaxiibkay Aydiid waxa la codsaday in heestaas uu soo celiyo waana iga aqbalay يركضوا اسم الدوريانو كلا درب النوير اسكتوا من الهجوة لجوة اسكتوا من الهجوة Somali
dooxda dirkeeduba isma duuriyaanu kala durub un mooye isku duubni lagawa isku duubni lagawa dabar iyo hoggaanba duhur lagu xirxirayo anigoo u digaya dusha laga rartaa weli dabar iyo hoggaanba duhur lagu xirxirayo anigoo u digaya dusha laga rartaa weli wuxuudoodayaan jirine maqan difaace golihii degaankiyo dubi xamar lahaamiye wuxuudoodayaan jirine maqan difaace golihii degaankiyo dubi xamar lahaamiye ina qarash ku bixiyo diiwaan baa lagu qorin diiwaan baa lagu qorin koraa ku daalo dhiig badan ku daadso ina qarash ku bixiyo diiwaan baa lagu qorin diiwaan baa lagu qorin dadnima kama sugaayo dhagihiba damiiriyo markan cab ku soo diro kale unbay daareemaan dadnima kama sugaayo dhagihiba damiiriyo markan cab ku soo diro kale unbay daareemaan wuxuudoodayaan jirine maqan difaace golihii degaankiyo dubi xamar lahaamiye wuxuudoodayaan jirine maqan difaace golihii degaankiyo dubi xamar lahaamiye أحسن عليك الفنان عبد الله عيديد صاحبك عبد الله إيمان رياضي علاء محمد نور قيد آدي أولاد عنا يستأسنا ودنا يا جعلي سني وعرب هذا هنا لسه دويسان قدوميها جالية قلمدوجا وده كان إنجليزكا محمد عيسى جامع جلبي وعاوك سوق قلي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وصلى الله وسلم على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوي وهبين فرحة عاوي وهبين هيد الدين حمبارسن عاوي وهبين أن أورق ديلا تعيانا إنه تبو يقليل دا قرب استاقا كعن قبضك تبو ديسكا عاصمة الصومالية دولة goboleedka banaadir state
banaadir state waa gobol ka mid ah gobollada dastuurka soomaaliya ku qoran dastuurka soomaaliyana wuxuu sheegayaa wixii 2 gobol ka badan inuu noqon karo gobol haddana iyadoo caynkaasa 17 degmo uu yahay intaasoo qof ku nooshahay cadadii hore loo sheegay ee ah 3 milyan iyo bar inuu ka dulman yahay inuu helo maamul u madax bannaan maamul iyo baarlamaanteeri ayaa waxaan caawa u diyaar u nahay inaan ka marqaatinahay in loo istaagay dib u helidda maamulka gobolka banaadir iyo dowlad goboleedka gobolka banaadir insha allahu tacaala sida u dhaqsiya badanna wuu hagaagi doonaa waxaan raacinayaa waxaan ku noolnahay London waxaa ka jira maamulkan rabno inuu banaadir ka dhigno kale sidaas si lamid ah ayaa waxa la rabaa dadka ku nool ee waxgaradka ee cuqaasha ee culimadiinka ee hooyooyinka leh ee siyaasiyiinta leh ee ku abtirsada deegaanka banaadir gobolka banaadir inay sida fikradda halkan aan ka wadno oo kale ay noola guntadaan nagu soo dhaweeyaan nagu garab galaan nagu garab istaagaan waayo cid aan u daba fadhina male horumarka gobolkaas jiritaanka gobolkaas dib u dhiska mataqaanaa dowlad goboleedka gobolkaas waxaan kaloo ku daraynaa dhaqaalaha iyo hantida iyo maalka laga ururiyo ee ka soo baxa gobolkaas wax lagu qabtay iska daaye wuxuu nagu hayaa in lagu baabi'iyo gobolkii goboladaas dhalay ee galmudug iyo hirshabeelle iyo koonfur galbeed taasna waxaan u dulqaadanayna maahan gobolka wuxuu leeyahay shilinkii ka soo baxa in asaga loogu dayactiro lagu hagaajiyo caafimaadkiisa wadooyinkiisa dib u dhiskiisa iyo korontadiisa iyo ummadda ku nool ee yatiinta iyo ducafada iyo masaakiinta iyo agoonta si loo gargaaro laakiin haddii gobolkaasi uu yahay gobol markastaba dulman dadkiisii waa tooseen dadkiisii waa u istaagayaan dadkiisii waa go'aansadeen in gobolkaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu u noqdo dowlad jirta iyo maamul jira oo ka mid ah maamulada dastuurka qorayo dastuurka waxaana leeyahay mar wax waa la xaday waa dhumay waa la waayay war dastuur see u dhimi karaa dastuur see loo xadi karaa dastuur see loo waayi karaa gobolada kale waxay dastuur siiyo banaadir dastuur u diida maxay tahay dastuurka banaadir waa muqadas waana inuu ugu horeeya uguna dhexeeya uguna dambeeya Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ku wada naalooto jiritaanka gobolka banaadir iyo dowlad goboleedka gobolka banaadir haddana waxa weeyaan aan ku nuugo oo aan ku garab siinin ma soconayso muqdisho waa meeqaam sharaf leh muqdisho in laga maalaysto oo laga hantiyeysto maahan ee in maatada iyo agoonta loo celiyo way xaqi laga qaaday canshuurta gobolka ka timaada yaan gobolada kale lagu baabi'inin yaan gobolada kale lagu kala furfurin yaan gobolada kale lagu kala dilin yaan gobolada kale lagu kala hadlaynin gobolada kalena ha noolaadaan muqdishona ha noolaato maamulkeedana ha hesho soomaaliya baa iskale wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baa u salaamantiin maxamed ciise aad u mahadsan yahay fanaaniin badanaa noo joogta heesaa noo soo socda jihaan iyo aj noo soo socda laakiin hadda waxaan rabaa inaan waco wakiilka jaaliyadda galmudug ee waddanka ingiriiska cismaan cabdiraage xooshow inay la soo dhaweysaan بسم الله الرحمن الرحيم وإن سلام دمان قف والبقى هل كان جوجا مجلسا كسلام يا سلام الله عليكم سلام كدب عربت واحد هذا لكل مقام له مقال مالكست وحي الله تلقى يا الله هذا لكن وحان آد ودي رجلنا يا مامور قبل كبنادر كنت قاعد هل كان قعنت الله قلت هاجي دكتور حسين عن نور وهو جامعنا سوري ويش وقت هر محمد موسى هذا أوجبابنا يا waxaana leeyahay intii aan idin dhihi lahaa idinkaa islahayba waxaan idin dhihi rabay wax shaarkiina qof weydiinin laakiin hadda adinkaaba go'aan qaataba waxa waaye cid wax loo sameeyay ma laha axmed madoobe asagoo laga daba qeylanayo
oo samaystay 3 iyo 6 ayagoo leh samaysteen maamulkii mataqaanaa baydhabo oo koonfur galbeed wax la sameeyay labada maamulo ilaa hadda kicila oo cajuuska ah waxa la sameeyay waxa la sameeyay baba hormaraanbu waxa la sameeyay galmudug iyo hirshabeelle waana dhaqaaqi laayihiin meel saad mala waxa la samaystaa sharaf ah waxa la samaystaa sharaf ah waxa la samaystaa meel maro soconaya marka waxaan dhihi lahaa gacantiina ku jirtaa samaysta annagana waa barakeynayna aad u barakeynayna waana soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad uga xumahay maamuladii intaas dhismaaya oo kaleeto in maanta ay taagan tahay heer la burburiyo la baabi'iyo aadaan uga xumahay xukuumadda markii wax laga sheego qof mucaarada ma jira mucaarad oo wax duminaya ma xukuumaddeedu ana iska leh madaxweynahayga waaye ra'iisul wasaarahayga waaye wixii qaldan inaan sheega xaqa u leeyahay maamulkan baaba'ayo oo inta laga soo maray oo dhibaato ah ilaahba og qarashka ku baxa ilaaha og intii odayaalaha taa wax soo doorteen xamala lagu dildilaa maalin walba in maanta la yiraahdo waa la baabi'iyay ama mataqaanaa in la baabi'iyo sida maxamed ciise oo sheegaya lacagta gobolka banaadir canshuurta laga qaado lagu baabi'iyo gobolada oo lagu laayo dadka oo 10 madaxweyne jawaabka laga soo diro nin baasto ilaaha anaga loo soo dir baasto cid doorata ma laha meel oo ka yimid ma laha farmaajo iyo khayraa keena xagga wax la hubo la ogyahay waana ku daawanayaan sax ma ah mana ogolaanayno ri iyo haddii mataqaanaa shabeel oo cunay ridaadii ka soo yeertay ninkii ahaa mataqaanaa waare ridii oo noqday shabeelkii oo noqday mataqaanaa ii geeli asagaa mataqaanaa jeeb gale sax ma ah ma ogolaanayno waxaan rabnaa dawladda maanta joogta inaan u sheegno dadka waxa ay leeyihiin wax kor looga keeno dadka ma rabaan maanta waxay rabaan wax ayaga ka imaado hoos markii hore dawladdeena waxay u baabaaday cadaalad darro waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliya xamar ha laga doonto jaamacadda xamar ha laga doonto wasaaradaha xamar ha loogu tago cadaalad darrada dadka waxa naaqeen federaalka ayaga keensaday dadka imbagaati ku keensadeen imbagaati waxa lagu keensaday cid walba in waxeeda ay hesho maanta wixii ka soo galaya dekada Muqdisho iyo aeroboorka ila dhaqaale ma jireen jeebkan lagu gurtaa ilmahoodan lagu laayaa islaamahoodan lagu laayaa maalin kasta lagu baabiyaa haddana gobolada lagu burburiyaa ma yeelayna saxna ma aha cid kasta oo dawladda taageero u qabto waa soo dhaweynaya inay dala challenge gareyso ee nagala doodo arrimahaas dhacaayo arrimo sax ma aha Soomaalinimana ma aha damiirna ma aha anaga waxaan rabnaa dastuur waxaan sameysana federaal in dastuurka la tixgeliyo not mataqaanaa reer hebel iyo qof in loo diidan yahay qofka waa qof walaalkeena waay Soomaali waa cirka kama imaanin qof aan mar madax noqonay ilaahay qofku nasiib u siiyaan helay tu'til hukma man yasha ilaahay subhanahu wa ta'ala u dhiibay laakiin waxaan rabnaa inaan ugu hogaamiyaan waxaan dooranay Abu Bakar wuxuu dhahay atii'uni ma ata'tu Allah wa rasuulahu i'atii'a inta aan ilaahay iyo rasuulkiisa atii'ayo fa in khalaftu hadii aan khilaafo fala ta'ata li alaykum wax oo ta'a idinku leeyahay malaha annagu kuwaan waxaan dhahnay waxaan idinku dooranay dastuurka iyo 4.5 qabaa'il marka qabiil qof inkiri karta ma laha qabiilkii deegaan noqday annaga isku dooranay ilaa laga gaarayo marka one man one vote oo ah qaabka axsaabta oo ah mandate-ka la sii dawladda maanta joogto oo ay diidan tahay axsaabta inay hadlaan oo qofkii xisbiga meel istaago lagu xiraayo la dilaayo la caburinayo la dhahay qaran dumis waay ma ogolaanayno 30 sano ka hor dictatoriya meeshaan dhigtay maanta inaan ugu soo noqoto kallaa mana la yeelayo waa maasantiin waxaan sugnaa waa AJ iyo Jaan waka مقدشو ما حدا حي مقدشو ما حدا حي قربا ما منكسا صدرت مغاني مقدشو ما حدا حي مقدشو ما حدا حي مقامك
sheeg meel ku sheeg meel ku sheeg codkoodii oo mudanoo xaqoodana rasuulkii la doorto saddexdaa milyuune magaalada ku nool xamar meel ku sheeg meel ku sheeg meel ku sheeg codkoodii oo mudanoo xaqoodana magaalta galisay martisoor martisoor kubaanimo martisoor martisoor kubaanimo casimadii muqriday dadka magaalta galisay martisoor martisoor kubaanimo kubaanimo martisoor martisoor kubaanimo روحي مال مبوطنا وتراب وضان معاني روحي مال مبوطنا وتراب وضان معاني والله يوم بغفرن روحي مال مبوطنا وتراب وضان معاني روحي مال مبوطنا وتراب وضان معاني والله يوم بغفرن مسؤولكي لدوكو سبحنا مليونين مدلدا كله الحمر ملكو الشيك ملكو الشيك ملكو الشيك عدكو ديون وضعه حقه ذبها مسؤولكي لدوكو سبحنا مليونين مدلدا كله الحمر ملكو الشيك ملكو الشيك ملكو الشيك عدكودي وضعه حقه ذبها مسؤولكي لدوكو سبحنا مليونين مدلدا كله الحمر ملكو الشيك ملكو الشيك ملكو الشيك عدكودي وضعه حقه ذبها مسؤولكي لدوكو سبحنا مليونين مدلدا كله الحمر ملكو الشيك ملكو الشيك ملكو الشيك عدكودي وضعه حقه ذبها waxaan rabaa hadda inay la soo dhaweysaan injineer Saciid Cali Madow ku soo dhaw injineer Saciid Cali Madow بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين marka hore dhamaan marti sharafta qaban qaabada rag isku howlo hawshan oo dhan manaha bulshada dhamaantood marka hore waxaan maartay uga mahad celinayaa qaabka iyo habka ay u dhigeen iyo dadaalka ay soo bixeen وانا وح مارتي شرفي إن نقول قدوميها إنه مارتي شرحه exactly وح معناها أي تهاي ولا سوقي من مانتا مشان وحنا بحوجة تاريخية وحير أنا كل لابتو وحير إنه أربعة أنا قصصيو وحيبة بدن أو حاجة مركز قارقود أنا تحكي تاريخ ذا وحاف يعني وحلاقة برتو وقت يهور محاجر هذا محاجر aniga xamaran ku dhashay waa ku soo weynaad waxaan ku bartay ilaa heer jaamacada Hungary Soomaali waxa la dhigi jiray maaratay qofka shareemada ma galgal waxa dhigi jirtay ku soo gaartay fiinada koowaad fiinada labaad fiinada saddexaad meeshan ku soo gaaran idin kaga bilaabaa waxaan ku soo gaaray aniga in dad ay ka yimaadaan gobolada meel kasta ay tahay Muqdisho la yimaado gurigeena ay dagaan ilmaha cunto la cunaan adeer oo ahaa abtiyo ii ahaa walaalo ii ahaa waqooyiga bada ka mad meel kasta ka yimaado
waa soo dhaweey jiray waa ila cuni jireen adeer oo abti ahaa wuxuu waxbarasho u yimaado wuxuu askar u yimaado markuu wax barto guriga ijaarka xataa uu ka marto u gooyay waxaan soo taabkoogi wax u dhigi jiray macna malaha iska joog ninka noocaas aan soo dhaweeyay waxa suurta gashay in bari he calls me names inaan doqon aniga ahay inaan soo dhaweeyay oo markii waxaan gurigeyga keenay marti galiyay wax gaarsiiyo meel fiican gaarsiiyay asagoo madaxan oo aniga ay xukumo runtii inaan aad u naxariis badanahay inaan xoogaa istibnimo igu jirto ma fahmaysan waxa dhacday marka sheeko yar oo rab inaan la socodsiiyo problemka marka waxa fiican marta xalka lama helo marka hore problemka kale la xal ku yimaada solution after to problem u yimaada waxa dhacday gabar oo aan qarab ahaan jirtay waqtigii hore aan nurseska ahaan jirtay waxa loo diray isbitaalka laasreeto dadka waalan waxa la yiri waa inaad dortaa dadka waalan iyada aad u baryareed qaabka intaas la ekeed dadka ay dorayso xoogaa dad oo adiga haaf ma tahay ahayn oo aan wada waalnayn dadka direen qaybaha qaarkood waxa adiga waxa dortaa marka soo wax gasto inaad dortaa laga rabaa runtii wax weyn oo yaab leh ee naagta lagu aamin cunug yar meeshaas wax kale ma soo bin jirin wax kale way soo bin jirtay kaliya mid hal la qabtay leedahay waxa qabanaya kuwa kale cirbaday soo qaanaysa ku doraysa bas kii asoo suraalkiisa ka siimay mid kale la qabtay leedahay isaguna ku shaqo aad u fudud oo markii la fiirsan adkeed waxaan uga dan leeyahay aniga problemkaysta waxa wax jabka iigu jira dadka raadina haddii aan wax qaba israada aniga kii la dhashay intuu yimaado dacaskayga istaaga markaasoo leeyahay ana haay kan ninka aniga yimid kor iiga yimid isoo tranquila oo sidiisii oo aniga ii kala manage garayna waxaan aad u soo dhaweynaa inaan qof wax laga sugin oo adiga ah waxa qabsatid ujeedada aan ka wada taas waxay tahay adaa qabsan kara war xildhibaankeyga aniga xagga ii joogo haddaan aan kuma call names ama aan ku sheegay doqon waay kan waay waxaan sii dheeray maran waxaan ku dhiirigelinaa guddiga hadda jira xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Banaadir ama inta wax ka geli karto ee meesha joogto inay la kulmaan tusiyaan in iyaga ay matalaan xaqana ay la socdaan waa ogahay waa bath dheer waay qodax badan dhib badan waay you don't wait no one adiga suubsan kar waxaan suuban initiative fiican dadka qaarkood waxay u muuqataa dhalanteed no you can do it and you're gonna win gobolka Banaadir xuquuqdiisa waa soo noqonaysa cid u baahan tahay laakiin wuxuu u baahan yahay motivation martibaan ahay dad badan ay yimid waan martigeli Soomaaliland aan ku hayaa meesha waa ku faraxsanahay haddana anaa ku qaldano waa la wada leeyahay oo saanay tahay kan wassalaamu calaykum waan idin dhiirigelinayaa subhanahu wa ta'ala baraka aadu ma sameeyay engineer Saciid Cali Madow aadaan uga cudur daarnaa walaalaha qaaliga ee quruxda badan ee codkarka ee aan dib u dhigtay waxaan rabaa barnaamijkan guntiga gabagabada ayuu u dhow yahay haddana inaan gudoomiyo ku xigeenka guddiga qabanqaabada Faaiisa Cali Boolay inaad ila soo dhaweysaan oo Birmingham ka timid Cali Boolay oo caan ah dadkii dalka u soo shaqeeya Faaiso ku soo dhawo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا اسكو مشيك شيغايو أنا قبر دلدو بنادر ودلتانا هاي إلا أسوأ إلكين أسو دقالميسي marka ma sha Allah aan leeyahay banaadir waxaan leeyahay xuquuqda ka maqan dadka shicibka banaadir iyaga iska dhiibay ee wax ka qaaday ma jirto because qof dharkiisa laga baxsan kara ma jirto ayaga dharkooda bixiyay ayaga gacanta ka saaray marka hadda waxa loo baahan yahay aniga warka inaan sii badbadiyo ma rabo war wuu batay intii la sheegi karo waa la sheegay reer banaadir hadduu qofka dhalashada ay dhab ka tahay ee run ka tahay inuu soo ceshto gurigiisa ila gurigooda waa la qaatay guri uma yaala reer banaadir reality-ga markaan ka hadalno marka reer banaadir hadday diyaar u yihiin inay gurigooda soo ceshtaan ayaga soo ceshan kara ayagoon qofna kala tashan ilaa guriga maalkayga isii iyo mininkayga ii dhaaf meel loo moodo ma jirtay dhaarey xamar waa reality-ga marka reer banaadir aniga waxaan leeyahay wayna imaqlaayaan meel kasta iga maqlaayaan aniga qof aan ka dacwoonaya ma jirto indee dawladda aan dhehaynin war wax ii qabo nee qof kale aan dhehaynin because waxay meesha ka qurunsan tahay waa reer banaadir waxa isdilaayo diliinka raalli ka ah in iyaga la dilo la qashqasho waa reer banaadir
in iyaga xoolahooda la cuno waxa raalli ka ah waa reer banaadir waxaadan adiga raalli ka ahayn qof kugu qasbi kara ma jirto marka yaan annaga marmarsiyo doonan reer banaadir meel bay ka qurunsan tahay reer banaadir waxaan u maleeyaa ma garan karo wallaahi marka qaarkood waan yaabaa waxaan dhahaa reer banaadir ma fikiraan miyaa ma dad dhiig lahaysan ahayn ma dad waxgaradaysan ahayn maxaa ka qaldan waa sax annaga waxaana lagu ogaa awoowo ka awoow dadka soo dhaweeyo soo martageliyo wax kasta hoosta gashta laakiin adaa lagu dhaco banaanka istaagtid waraabaa lagugu noqdeen waxaan ku leeyahay banaadiro waraabaha iska bixi intaasaan ku dhameeyo war hadda inay la soo dhaweysaan anoo aad idinka codsanaya inaad ila soo gaabisaan barnaamijka injineer cali r bajaajleyda oo dabcan ah dadka ugu badan oo dhibku soo gaarayo oo gobolka ku nool waxaan rabaa inaan idiin sheego hal fakti oo xaqiiq ah bajaajta sanadkii waxaa laga qaadaa dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadaa dhaqaalo dhan 360 milyan oo dollar ilaa 500 milyan oo dollar lacag u dhaxaysa sababtoo ah each bajaaj sanadkii bishii waxaa laga qaadaa 15 dollar waxaana magaalada ka diiwaan gashan in ka badan 2,000 oo bajaaj haddii lacagtaas la isku dhufto marka waxay noqonaysaa between 360 milyan iyo 500 oo milyan oo dollar ay noqonaysaa in dadkaas lacag bixiyaasha ah oo intaasoo milyan oo dollar bixinaya ay dhibano noqdaan runtii wax aad u qaab daran aan la aqbali karin waayo waxaa rabaa kale inaan ka hadlo dabcan carruurta waa ka hadlay waa gudbaa dhibka lagu haya ganacsatada Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir waxaan rabaa inaan dhowr wax oo fakti ah idiin sheego oo ganacsatada gobolka lagu hayo waxaa jirtay dhul Soomaaliyeed oo dawladdu lahayd oo magaalada ku yaala waxaa laga kireeyay lama siin laga mana gadin waxaa laga kireeyay ganacsatada Soomaaliyeed waxaa dhacday maamulkii dawladda iyo madaxda maamulka ee hadda jiraan ee dawladda dhexe ee maamusha waxay sameeyeen inay inta dadka ka qaadaan ay burburiyaan daas waa xaq darro iyo cadaalad darro aan loo dulqaadan karin waxaan isweydiin mudan dadka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed weyn ee 12 milyan ah ma waxa kali ah oo ay wada leeyihiin dhulka ku yaala magaalada Muqdisho mase waxay wada leeyihiin dhammaan dhulka ku yaala haddii dhulka Soomaaliyeed ku wada leeyihiin aaway warshadihii aaway dhulka kale ee dawladda Soomaaliyeed lahayd ee gobolada kale ku yaalay maxay dawladdu u soo celin weyday even xataa iyadoo aan la kareenina dad iska gataan waxa ka warqabnaa dhul waaweyn inay dad iska sii gagateen oo maamulada ay sii gagaysan helin aqliga la anahay laakiin innaga hayna awoodi dadka waxaan u baahnaa hadda xisbiya loo gudbaa xisbiya markii loo gudbo madaxweynayaasha ragga u tartamaahay waxay rabaan cod inay helaan waana kaliya magaalada 3 milyan oo qof oo register laga helayo haddii 3 milyan ay hal cod yeeshaan waxaan rabnaa inaan gudoomiye doorano intaan loo gudbin doorashada dhexe waxaa hubaala in madaxweynaha ku xiga iyo kan imaan doona ay ka shaqeynayaan in gudoomiye magaalada gudoomiye doorano marka maamulka hadda waa mahadsantihiin maamulka aad dhisteen ma mucaaradsanin آخرك هذا كيجر واكسو جد بقى. هذه هذا يوم ما تسيهاي وعرب أولالك ويشين هذا وعو. ليال وسلامتين كسوقي بقلياشة مدنياشة عيد والباء وهالكان جوكت وحنا وذكاني وباهدا haysa dadka ku abtirsada ama degan gobolka Banaadir halkaan aan joogno caalamka intiisa kale ha joogo ama Banaadir ha joogo isku xanuun baan nahaya xanuunkan nahayaahuna waxa uu yahay waxaanu u samarnay oo aanu ugu dul qaadanay midnimada ummadda Soomaaliyeed dadka oo dhan waxay yiraahdeen Muqdisho ma rabno مقدشة نالك معمول مايو مقدشة وحول بلسي مقدشة سيداس أول بان وحن وقص مرني
soomaaliya oo dhan annagaa nalka tegey oo meel cidnaa nalkaga tegay annagu dadka kama tegin haddaba waxaanu marka hadda diyaar u nahay annaguna inaanu xaqeenna aanu qaadano oo aanu samaysano waxa weeyaan waa laga wada hadlay aqoon-yahanada gabdhaha cid walba way ka hadashay waana wax la og yahay haddaba anigoo soo gaabinaya oo og waxa jira annaga caayibaa nalkuga afguda dadkaa dhacdeen dadka xoolihiisa aad ku bulaasheen waxa way dowlad la'aanta aad rabtaan waxaasu soomaali baan ku sharfayn dadka kama liidano kama aqoon liidano waxa ugu weynoo inii sheegaya anigoo soo koobaya walaalayaal waxa la doonaya in nalku haysto waa cabsi wax kala ma qof walba inuu yiraahdo waa lagu dili waa lagu xiri waa lagu wayn ma jaba taasi ma soconayso tusaale ina siinaya walaalayaal haddaan xasuustaan dowladii dhexe markii ay jirtay maalin maalmaha kamida ayaa maxkamadda waxa la keenay Umar Carte iyo Umar Xaaji Masale iyo rag ay ku jiraan iyadoo la doonayo in toogasho lagu xukumo la laayo magaalada Muqdisho dhan baa soo baxday waxa xirmay gees magaalada Muqdisho Fiat ilaa iyo maaragtay dhagaxtuur iyo meel walba baroomaan loo yimid waana ku riday dhinac walba kaga riday dadkii waa dhaqaaqi diiday kabacdi markuu dhaqaaqi diiday oo magaalada isku xirantay waxa naloo soo diray mobile radios oo saaran laan roobalo oo la leeyahay war nimankii waa la daay war raale ahaada war kala taga war guryihiina aada walaalayaal horta cabsi la isku ma haysan karo xaqiiqdu waxa ay tahay wala kala xishood badan yahay wala kala Soomaali jecel yahay wala kala duqood badan yahay laakiin qofna cabsi lagu ma haysan karo inta ka bacdi waxaan baaqu dirayaa dhowr qof iyo one organization qodobada qofka aan u diray waxa kamida gudoomiyaha gobolka Banaadir engineer Yareso oo ah ninaanu saaxiibanahay safiican isku naqaano oo muddo dheer aan ku ogaa nin raga oo cadkiisa aan la qaadan engineer Yareso oo ahaa raggii soo shaqeeyay waqtigii ay dawladda amxaaradu ay xamar joogtay asaga iyo rag ay kamid yihiin waxaan ku leeyahay walaal waxaan ku leeyahay saaxiib maanta mas'uuliyadaada yaa lagu layn xaqooda lagu lunsan dadka gobolka Banaadir waa samayn lagamana leexanayo Banaadir State waa hubaal inuu samaysmi doono sidoo kale waxaan u dirayaa oo ayagana aan uga faa'iideysanayaa Prime Minister oo ah Gedi madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo kol dhaweytaan arkayseen inay garaawo joogeen waxaan ku sheegayaa Gedi Prime Minister ayuu ahaa gas awoodii Muqdisho ayuu raray oo ku dhisay Puntland kuna baabi'iyay Xamar حسن iyo Nuur Cade adinko ma Nuur Cade maahan gafya hadal kuma jirto waa Xasan iyo Sheekh Shariif adinko madaxweynayaal ayuu Prime Minister kini awoodii dawladnimada xamar inta qaaday oo ku dhisay Puntland sidaas ayaana ugu martiseen maanta ay taagantahay Banaadir dhisa u tartama saddexdiina lay kuma haystee madaxweyne ninkii guuleystana labada kala hala shaqaysto waayagana waxaan kula dardaarmayaa sidaas ayaan ugu dardaarmayaa waxaan ku xijinayaa oo aan la dardaarmay oo message u dirayaa ciidamada UNISOM qaasatan kuwa ka shaqeynaya deegaanka magaalada Muqdisho. I'm sending a message to the African peacekeepers who has a duty over Mogadishu. The citizens of Mogadishu have played a vital role for your operation to succeed and achieve the required goal. Those people are the people who fight for the independence of your country. So you have to respect them. They are working with you and they are collecting your interests, and therefore don't try to commit any crime on them. The people of Mogadishu, they have professionals, lawyers, barristers, and any other field who are watching you. They will give you in the future history. Either they will give you a good reward, or you will be committed a criminal and you will face a court, including Hague. So be careful. Those are corrupt individuals who try to force you to commit a crime on Mogadishu. Ali Balla noo soo xiray hawee dhowr kalmadood time koon ugu soo dhamaaday adeer ayaa noo xiray hawee soo istaag
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي اسكو كينا مهدله دمانتي وايدين ما علينا يا رب waxa waaye way warwareegaan oo dadka runta sheega way ka warwareegaan oo dib bay ii dhigeen waxaan rabaa caaw inaan caloosha ka soo wada daadiyo laakiin nasiib wadaag waa dareereen waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin banaadir dadka ka soo maaragtay ka soo qayb galay iyo dadka u xanuunsaday banaadir kaliya xanuunku ma ahan ilaa galmudug hirshabeelle banaadir intaas dhulka yaalaan waana meesha ugu xoolaha badan oo ugu lacagta badan oo ugu canshuurta badan laakiin yaa intaas gabay dawladdu waxba naga ma hadlayn dawladdu danteeda ay qaadatay waxay rabtay samaysatay xoolaha laga qaado intaas oo banaadir laga qaado waxa loo kaxeeyaa Puntland iyo Jubbaland diyaarad baa korkayaga marsiisa inta kalena dhulka yaalaan waxa la yiri raggu waa shan baa la yiri shan soo gaabi baa laakiin wixii badnaa waa ka soo gudbayay raggu waa shan baa la yiri shantaas ragga waxa la waa nin taliya iyo nin uu la tashado iyo nin uu ku tashado iyo nin laga tashado iyo nin loo taliyo intaas galmudug iyo hirshabeelle iyo banaadir labadii nin oo midna laga tashanay midna loo talinayay ayaa steerinka u haysa saddexdii nin oo kalena dhulka la dhigay waxaan idin leeyahay calaacal wax ma taro oo hin wax ma tarto intaas oo milyan baa laga qaaday intaas oo qof baa laga dilay intaas oo qof baa laga baabiyay adinka is dhigay way xoolihiina loo cunaaya way dadkiina loo leynaya askarta xataa waxa weeyaan waxa iskala goboladaas iskale askar kale ma jirto maantay saadaq joon baa sidii loogu qaraabanayay ayaa maanta waxa la keenay ninkii oo taliyaha ka ahaa Puntland baa la keenay oo la yiri kaas waa la marsiiyay asaga imaw baa la yiri wiilkii maalo madaxweynaha isku sharaxay marka waxaan leeyahay asad diyaano ayaa la keenay inuu inta hartana idin marsiiyo oo idin baabi'iyo marka wixiina ha baryinina wixiina ha baabi'inina ninka loo taliyo iyo ninka laga tashado oo idin ku dhagan iska reeba saddexda nin u dhiibay steerinka waxa leeyahay dawladda Soomaaliyana annagu dumarka hadaan nahay waxay noo qabato mal hal gabar oo la yiraahdo Professor Aysa Maryan ayay waxay u dhiibeen masiibada iyo dhibaatada waana uga daba tageen waxa meeshaas oo dumar ku leeyahay ma jirto laakiin hadda waxa loo baahan yahay halkaana waxaan ka maqlaayay Muqdisho anaa leh unukaala ka maqlaayay Muqdisho anaa leh anoo gabar habar gidir ah ayaa u doodaya una dagaalamaya qof iga xigana ma lahan dhexdana u xirtay Soomaali garan una diraya una doodaya boqolaal baa u doodaysa Yunus Soomna ha baxdo ina diyaarna hayso soo diyaariyo ciidamada carrada laga soo guro Mareykan baan dabada uga dhacnay oo maxaa tira xayrinay Ethiopian xayrinay haddana kuwa meesha ku jira oo dhiigayga dhuuqaya waa xayrinayna waana baabi'inayna waxa leenahay dhexda marada ku xirta shirka halkan laga qabanayana waa in xamar laga qabto halkan banaadir laga ma dhisi karo banaadir gudaha dhexda marada ku xirto ku shiro oo maamul u sameeya oo xoolaheeda celiya la baabi'inayo ninka ka yimid Somaliland ayaa u dhaarto yiraahdaan xoolaha keenin wallahi waa idin tilmaamaya wallahi waa idin tilmaama waa idin dilaa waay maxaa bayla ka galay xoolaha xamar laga qaadaay maxaa ka galay maxaa xayir maareeya ka galay waay ay ugu dhaaranayaan xoolahooda inta is cariirinaysaan oo isnabcaysanaysaan oo isxasdaysaan oo iskala riixaysaan ayaa waxa way guryaha leen kugu soo gala gabdhahana ayaga qaadanay adinkana sidoo beeraha leen ku falanayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gudoomiyo waa mahadsantahay hilmaan hadal kuma jiro waa mahadsantahay annaga baxayna meesha rag ma joogayna kaxee annaga baxayna inteedaan na soo dareeriya annaga banaadir iyo hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo galmudug xoreynayna galmudug baa la baabashay oo loo soo dilin dileeyay baasta loo soo dilin dileeyay way Puntland diyaaradaha ka daadisa way uga daadin weyn Jubbaland waa soo tarxiisho way ragayga nagu fadhiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad ay mahadsan tahay haddana waxaan rabaa adeer Axmed Cali Baalle inaa u dhiibo aad u mahadsantihiin barnaamijkan nuxurkiisii iyo faa'iidadiisii waa laga wada hadlay waxaana noo soo gabagabeynaya waxgarad aqoonyahan nabadoon Axmed Cali Baalle بسم الله الرحمن الرحيم horta waxaan hadda u istaagay inaan Xuseen soo jeesto ninka gudoomiyaha guddiga farsamadu way u xurmaysanana xiro laakiin aan bilaabay ahayd sababta nabadoon aan ahay nabadoonna dadkiisu gubaabiya waxaan idin sheegayaa
caaway waxaan idiin sheegayaa inuu ragga daadayda taargooyin buu idinkula sameeyey lambaraad kala lahaydeen daal ugu gablamaan ahayn laakiin caawa isku taargaad wadataan waana ku mahadsantihiin gobolka reer Banaadir haddaa isku taarga wadataan waa ku baraansaneen qabiil afkayna ku dhufto ma rabo marka waxaan idin leeyahay taargaas iyo idinka dhacin taargaas gobolka Banaadir iyo idinka dhacin mid kale waa idiin sheegayaa rag baa lahaa hawshan inay qabtaan ragga gudoomiye uu yahay xaad يا رجال لبض قلنا كتير قلنا برلمانك قلنا شعبك إيو متك أقل كسرة يا قلنا حكومة الرجال كتير قبل كبراند كتير هاوش هذا نقبتلها ويقبون وين أدين كفايدة إذا استوحنا يجنا وحلنا هاي الله شغير رجال وكعين قبل كبراند للسوق هوكعين يعني هدي هذا الكهرباء اللي يقول لها وحك أنت كبر ما لها مركب هذا نقحمه هذا نقحمه هاي وأنا ما تسنتين شغلنا وضع وأنا إذا قرب تاجنا هاي kuwa u dhashay gobolka Banaadir na waxaan kula talinaynaa haday iyagu dadka waxa gobolka Banaadir u soo celin waayeen wixii uu lahaa hal shaqeeyeen ragga u kacay waxaana tihiin iswaashi labaad baatiina ku talgal wara ma santii shirkuna waa loo xoreeyay